magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyay shir soconayay saacado. kulankan ayaa waxaa looga hadlay qorshaha siyaasadda iyo nabadda Soomaaliya. shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo maamulada Puntland, Galmudug iyo ururka Ahlusunna wal Jamaaca, iyo waliba ergeyga gaarka ah wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay. kulankan oo warmurtiyeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay inay go'aano ka soo baxeen shirka afhayeenka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwa Caasho Geela Diiriye ayaa warbaahinta si wada jir ah ugu akhriyay qodobadii shirka ka soo baxay. si degdeg ah loo dhaqangeliyo barnaamijka dhamaystirka xilliga kala guurka ah roadmapka iyo mabaadi'dii lagu heshiiyey Garowe 1 iyo 2 waxaa hogaamiyayaashii shirka ka soo qayb galay ka doodeen qaabka loo fulin lahaa heshiisyadaas waxaana isku raaceen qodobada hoos ku qoran. bismillaahir rahmaanir rahiim qodobada la isku raacay shirkii maantay ee ka dhacay Gaalkacyo 26 bishan Maarso 2012 waxay ahaayeen 9 qodob. qodobka koowaad wuxuu oranayaa in la dardargeliyo dhamaystirka barnaamijka xilliga kala guurka ah iyo heshiisyadii geedi socodka iyo mabaadi'dii Garowe 1 iyo 2. qodobka labaad in la dedejiyo xulashada xubnaha ka mid noqonaya golaha ansixinta dastuurka oo shuruudahoodu ku cad yihiin go'aamadii Garowe 1 iyo 2 waxaana la isla gartay in tirada loo soo xulayo xubnaha shirweynaha la yareeyo si ay u sahlanaato wax qaybsiga 4.5 oo lagu heshiiyey. qodobka saddexaad tirada golaha ansixinta dastuurka oo lagu go'aamiyey Garowe 2 oo ahayd 1,000 qof waxaa la isla gartay in laga dhigo 825 taasoo lagu qaybinayo habka 4.5 oo loo arkay wax qaybsi raac hore leh. qodobka afraad waxaa la isku raacay in madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ay noqdaan dadka soo xulaya xubnaha golaha ansixinta dastuurka ayagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada. qodobka shanaad waxaa la isla gartay 135 xubnood oo ka imanaya madax dhaqameedyada 4 beelood oo min 30 xubnood ah iyo beesha shanaad oo 15 xubnood ay ka imanayso ayagoo la tashanaya beelahooda. waxay soo xuli doonaan xubnaha golaha ansixinta dastuurka iyo xubnaha golaha baarlamaanka cusub ayagoo gacan siinaya ay ka siinayaan guddi farsamo oo ka kooban 17 xubnood oo 6 xubnood ka imaanayso hay-adaha dawladda federaalka Soomaaliyeed, 3 xubnood ka imaanayso Puntland, 3 xubnood ka imaanayso Galmudug, 3 xubnood ka imaanayso Ahlusunna wal Jamaaca, 2 xubnood ay ka imaanayso xafiiska siyaasadda qaramada midoobay ee Soomaaliya UNBOS iyo 6 xubnood oo ka socota beesha caalamka oo goobjoogayaal ah. wixii caqabad noqdo waxaa loola soo noqonayaa saxiixayaasha roadmapka iyo mabaadi'da Garowe 1 iyo 2 saxiixaya. qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyey in shirka ugu horeeya ee madax dhaqameedyada soo xulaya ergada ansixinta dastuurka ay kulankeeda ugu horeeya ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho 25 Abriil sanadkan 2012. shirkan waxaa martigelisay dawladda Puntland waxaa fududeeyay xafiiska ergeyga gaarka ah u qaabilsan arrimaha Soomaaliya qaramada midoobay. dhanka kale madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali, madaxda maamulada Puntland, Galmudug iyo ururka Ahlusunna wal Jamaaca ayaa booqasho gaar ah ku tagay qasriga ay ka degan yihiin eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxay si gaar ah ula kulmeen xaaska madaxweynihii hore Xaawo Cabdisamed iyo caruurteedii. intaa kadib waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhoofay madaxweyne Sheekh Shariif iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiladiif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Gaalkacyo.